isagoo fagaaro ku yeela degmada Salagle oo ka mid ah degmooyinka walaayada Islaamiga ah ee Jubbooyinka kula hadlay boqolaal dad muslimiin ah ayuu Sheekh Fuad ka hadlay duulaanka gaalada iyo kaalinta ugu aadan dadka muslimiinta ah Sheekh ayaa waxa uu dadka muslimiinta ku booriyay in ay hubkooda qaataan oo ay la dagaalamaan gaalada iyo gaala raaciyada sidoo kalena ay ka fogaadaan hadallada ay faafinayaan warbaahinta cadawga oo ah duulaan ka dhana dadka muslimiinta ah wuxuu sidoo kale si aad ah ugu hadlay Sheekh sabirka iyo sugnaanta taas oo uu sheekhu sheegay in qofka uu kaga gudbo marxalado kala duwan sidoo kale sheekh Fuad ayaa sheegay in marar badan cadawgu ay soo abaabuleen xamlooyin ka dhana dadka muslimiinta balse Allah subxaana wa tacaala uu fashiliyay wuxuuna si aad ah ugu dheeraaday sheekha sabirka iyo ku sugnaanta diinta Allah taas oo uu sheegay in qofka ay ka gudbiso marxalado kala duwan sidaad maqlaysiin ciwaanka muxaadaradu waxa weeyaan asr wa sabaab diinka allah subxaanahu wa tacaala in lagu sugnaado waxay masaa'il u yimaadna lagu sabraayo waxaan u dooranay muxaadaradan maalmahan warar badan baa soo yeeraya gaaladu waxay leeyihiin dagaalka waanu kordhinaynaa fulalka ay muslimiintu haystaanna aag dagaal baanu ka sidaa daraadeed muslimiinta waxaa ku waajiba in ayan gaalada warkooda dhag u dhigin alle subxaanahu wa tacaala fi kitaabi lcaziiz wuxuu noogu tilmaamay diinta allah inaan ku sabarno ku sugnaano xaqana inuu u gargaaraya allah ballan qaaday alle wuxuu yidhi subxaana fi kitaabihi lcaziiz wahuwa asdaqu lqaa'iliin yaa ayuha aladiina aamanu isbiruu wasaabiruu waraabiquu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la hadlayo alle wuxuu yidhi dadka mu'miniinta u sabra sabarku waxa weeyaan nafta oo laga celiyo argagaxa nafta oo loo diida inay fulayowdo yaa ayuha aladiina aamanu isbiruu dadka mu'miniinta u sabra wasaabiruu cadowga la sabarsama cadowga diinka ilaahay kusoo duulaya isaga wuxuu doonaya inuu sabro allah annaga wuxuuna amray inaan la sabarsanno waraabiquu heegan ahaada cadowgiina u diyaar garooba heegan u ahaada wattaquu llaha lacallakum tuflixuun alla ka cabsi ku dara sabarka iyo heeganka iyo la sabarka cadowga alla ka cabsi ku dara lacallakum tuflixuun si aad u liibyaantaan sidaa daraaddeed alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday mu'miniinta inuu u hiiliyo ad kasto ay marayaan si kastoo culeed u soo koro alle wuxuu ballan qaaday inuu u hiiliyo faqaala tacaala wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin dushayada waxaa waajib ku ah oo xaq aanu dusha aan u saarannay in aanu mu'miniinta u gargaarno sidaa daraaddeed maraykanku waa kadaab waa caduwu llahi wa rasuulihi waalmu'miniin allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ay cadow ku yihiin allana wuxuu ballan qaaday cadowgiisu inuu ihaaneeyo daalika biana allah muuhinu kaydi lkaafiriin fagaaraha uu sheekha ka jeedinayay kelimadan ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal qeybaha kala duwan ee bulshada dadka muslimiinta kuwaas oo dhankooda si weyn ay u soo jiidatay kelimadii uu sheekha halkaasi ka jeediyey